injineer Faisal Cali Waraabe ayaa markii ugu horeysay walaac weyn ka muujiyay doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada oo uu sheegay in ay hanaanka xukuumadu ugu diyaar garoobayso uu yahay mid aan la isku halayn karin. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxa uu yiri: hadda 13 sano ayuu joogaa. Saddexdii teerama mishan tahay laba sano uga harsan. Waxaa waa la iska daayay sheeko doorasho, waa la iska dhaafay. Markaan xajka ka yimi ayaan bilaabay inaanu dadka isku keeno. Wadani baan u tagnay, odayaal baan u diray madaxweynaha, waxay balbalan ka soo qabtaa madaxweynaha saddex usbuuc. Way ka soo qabteen, yaa kharsiye. Wadani baan u tagnay, waxaan warsanay si maahee. Demayn iska laablaabnaa ashaab asalaama waraydu kuna ka baxa waxaas aad leedihiin hala kala diro nimankan 2019 waqti uu dhamaanayaan iyo muraha oo gaadaa in 9 laga dhigo oo 2 lagu daro tii bay ogolaadeen waanu shirna 3 xisbi waxaan leenay arintan aniga kulmayo markii hore ka soo horjeednay bawli fiina anaga soo shirnay anaga kulmay 3 jeer shirnay way ka soo dhaqaaq waay way diideen anagu dhaadhaadin keenay way diideen tii kulmayna way diideen toratay naga xilna hadalka naga xilna waxaad bay ii sheegayaan dalkan laba arrimood oo duu ku socday ولا دوك يمشي لك نبت قليو يد مراد يد اسبت بدلسة والسطران لابد ما أنت خطر بي كجرة لابد ما خطر بي كجرة وطاسو قبيل بالو بحي وطاسو كيف هذا لسميست ووحي نسوه مريبوي Gudoomiyaha oo hadalkiisaasi watay ayaa sheegay in xukuumadu aanay diyaar u ahayn inay qabato doorashadaasi, waxaana uu sheegay inay ka xusbi ahaan u diyaar garoobayaan shirbeeleed. Dumaradiyadii nawaataasoo biriga loo joogsay. Haddaba hadduu madaxweyne Muuse uu ra'yigii qaatay, riyaale beriga ka daynay oo la yidhi adaa u badan baarlamaanka fadhi ha kuu fadhiyo, ma fadhiyo. Baarlamaankuna ma fadhiyo, Muusen ma fadhiyo, dowladda hoos ma fadhiyo, shirbeeleed baan ku dhawaaqnay. Mar hadday joogsatay asxaabtii la baabiyey, haddaa asxaabtii la baabiyo doorasho dhici weydo, dalku wuu baaba'aya. Dalkan maanta maalin aynan ka xunnahay ma jirto. Laana waxa weeye 49kii markii la isdagaalamayay dadka inoo fayo qabay siyaasinta este isdidilise moojane markaan ilaa warma Soomaaliya dumilisa maayo Soomaaliya duwan ciqaalba la dagaalamayna ee laga habkan dawladdu burburayaan oo jawaas dugu nabad ah maanta dadkii wax xumaaday iimaan beelay qaadkii ku qaali garoobay halka qaad beelayaa ay tagay halka qaad ka heliyaan ay tii waa kuwa dadkii galay galay maxay yaala waa martiinta way martiinta tii oo baa qalaayda mabda ma jiro sharci oo dhan ka tagay sharci oo dhan ay dul ka tagay baarlamaanka 2015 saddex usbaab ku galay wadani muxuu soo baxay dowladda hoos u ahaa waxa leeyahay wadani wuxuu leeyahay xildhibaano faysal cudna ma lahaba leeyahay ma doorasho ugu leeyahay wax xildhibaan kaga kuway uu lacag ku haysta sharciga wala jeedin lan aan xusb doorasho ma gelin xusb aan doorasho baarlamaan gelin soo yana saaxibna wax loo yana kara markuu mid ka baxaana soo qara liiska waa u cid
nin weynoo guddidiisa ka mid ahaa ayaa nidhi war haddii aan aynu sagaalka ogolaanin nimankani dee waxay yidhaaheen guddidan komishanka anagu ma ogolaano doorasho la geli mayno, doorasho dhici mayso. Wixii maxaa ka micno leh shanta sano uu iska fadhiyi doonaayo korba lacagta soo baxdaan meeshii rashadi ka dhacdo ayuu ku baktiin doona. Hadda waxaan sheegay ma fadhiyaan ma fadhiyaan. Cabdiqaadir Habane, Star TV, Hargeysa.